السلام عليكم اصحابكم سوري على القناه كي امنه بيوتي ادون كمال كساكه جوكتين واني سلامي السلام عليكم welcome back to amina beauty channel and today my mother going to do a hair style for all of you guys. Let's get on with this video. Always say tabiba. محان أسمية يا رقية محان أسمية تمهن شليوة استايل جر أخرح بدن عروة إناني سوبيو أون آد آد وهلا دونتين إن كو استايل إناني تسين محالة تين تسواسيف عنا أصو شليسا محان هايسا براش كاس آن هاستا عن استمالوة شان لمدو أفك ير عن سوقاتي أنت تنتي عن شليوة محالة لحظة عن جد عن كبحية يا دينتا مركا لحظة جد عن كبحيو and waarka doonta sidaan u bixay sida aragtid camera sidaan u dhigi kisoiris khalad amal ay ugu jira sidaan on u surti camera insha Allah next time han dadala camera si fiican ina on nigaga tuso and maxallaha maxan sameeyay and ruqaytinteeda half kal jidan kasoo bixay sida u jeedin and dhaxda markan ka bixay jid half kal pinkan aney tusooyo hadarta aniga laastigiisa ku xirakatin laakin aney pinkasan ku dhijiitinteeda ka bacad waa soo shalaya half year aan kasoo bixiyaa in jidka hadana timaheeday sidaan oo maxaa laha style yar oo qurux badan haday iskuulka aad geeyis ilmahaaga timahaaga si uu sameeyo taasi qurux badan ama maxaa la guriga dhaxadiisi ama hada ehelka u tagaysin familyka maxaa la sa u sameeyso leedahay marka aney maxaa laha marka waxaan jeclahay ilmahaaga style noo xiro mar ponytail oo xira kor kor oo xira marin lamigiisan ugu daba styleyal badan insha Allah aney keenaya laakin tokadan kaamirahi sidaan u dhigi ama halka sawiris khaladan laakin insha Allah si fiican aan ugu soo duwaya next time and halka maxaa ku astaas laastiga aan ku asta and laastiga adiga haysta isticmaal ka ta color ha ahaado madow ha ahaado jaalo ha ahaado laakin aan color madow aan qaatay marka maxaa la tintii waa arkay saasa usoo wareejiye lama faran ku wareejiye madabin ka bacada hada maxaan sameeyaa tinti aan dabaaya maxaan kareebaya wax yaris oo dhinaca kale iga soo raacay dinti aan u dabaaya ruqya and hadarta dabooga naftigiisa markana waa dhugu jirta dhugis oo saida ka dhigaysa ama luza ka dhigaysa oo khafiif ah marka aniga maxaan jeclaaday kisoiris and ina tinta dabooga markana and kak aan ka dhiga oo xoog aan u dhujiyan diido marka holo fulf amalan u dabo sida u jeedin saddex geysan soo bixi saddex geysan saasan u dabo sida u dheer timaheed aad u dheer ya marka maxaa lahay any kind style insha Allah saale badan aan isoo bada oo maxaa ilmaha caruurtiina gabdhihiina saatinta ugu qurxisa katin ugu sameey katin en maxaa la hadinay half kalan ka soo qaaday maxaa la koob wan shaliyo maxaan afka dhan inoo isku dhigin timaha sidaan u kalbixiyo waa u jeedin fartelin saasan ugu soo wareejiyo kisto oo xanuun ah maxaa la wajigeeda ba ka fahmaysiin maasha Allah tabaarakallah ka bacdan laastigiyan ku soo xiray maxaan sameeyaa kulli saasan kaan u xiro en waan dabaaya hadin shakoogi inaan daban markaso shalay timaha sido iskuugu dhigin timaha afka sido iskuugu dhigin waa dabisa marka maxaa la hay waa kay saaso ii naqdid luusan ka dhigi daboogiisi ka bacdana aan afka kalaan soo qaatay ta kaan ka bixiye marka usigeena maxaa la hay aan waa soo dabaysa aan maxaa la hay saliida kuug u mariyo hayro qiyam maxaa la qaar koodi aan biyo ku buufiyaan madaxa ana laakin aakhiraan u sameey doona haad waak arka doonta sidaan u sameey doono aan maxaa la inta saddex oo maxaa la hay dabo amal aan soo sameey laakin dabo ehna oo twist twist maxaa waa la wareejiya tinta ka bacdi galaalan waa ka dabaaya hada tinteeda aan soo qaaday maxaa la dhinaca kale aan soo jeesaan ee ruqya aan insha Allah sidaan u dhahay next time ha camera si fiican aniga ugu duubo doona aan tokada markii ugu horeeyay waan aan ka duubay tinta aan u sameeyay marka ehen jidkan soo bixay jidka sida uu aragtin oo fahantin haafka kalan ka soo bixiyay ka bacdi haafka waxaan ku soo xiraaya brushkan aan qadarto liishan ugu dhigaya brushishka aniga isticmaala brushkan aadan u jeclahay aan tintan haadan kalaalo u celiya liisho ka dhiga ka bacdiina maxaa la laastig madow aan ku soo xiray ka bacdiina maxaan sameey doonaa aan waan daba doona iniga sida uu aragtay iniga barka doontiin maxaa la hay insha Allah
فيديو بدن واني كان دونا ايام هن يوتيوب كو ايضا او مشغولي ايضا او مخناي ان محن جعلادي بريك يار انا كقات يوتيوب كا او محل هاي ان وقتي انا نفتي وقتي ان isgiliyo ama caruurteedii macal haajigeega marka kastaas ayaan taas aniga maqnaa ala badan waan li soo wadaa insha Allah en hair oo maxaa la haa timaha istaaliyal badan waan li soo wadaa insha Allah sida u jeedin ruqaytinta galaal markaan ka shalay tinti aan dabi aan soo qaado tinta kal haaf kale in laastig aan ku soo xiraa din laastig lamaad aan isku qabsalaya kuligooday sida arkoosin laastig aan soo qaaday intooda aan isku soo xiraa hal gees aan isku keenay key haafka kal aan laastig ku soo xiray haafkiisa kal aan hadana laastig aan ku xiroowa inta aan soo dabay oo kuugi ahay intaas isku soo xiraa inta kalaalin isasana u deeyaa maxaa la hay sidoo u noqdo hair style oo simple ah oo qurux badan oo dhib badneynin ah oo maxaa la tinteedani oo qurxiyaa waa u jeedin maxaa la weydiin رقي جابو عايشتا اه نقطة ويد داشي محلوس اي ماما دقصو محاواي ان فيديو لغدو واي ان ماهكي سو ريس مقعسوا وقتي او قاد ما محا سمية دبوغ مش عان دبي عان تي ماهكا صوفوري هادا مش عان كسو دبي مركينو عان كصوفوري بكوس كور كان مركي لغ اركاي اني دبون تاي لكن انت كل مركي اسكو صوحري انت دبناي عان كصوفوري هادا انت اسكو صو خبسلايا تنتي عان دبوغ سيدا وجيدين tinti aan dhanaan dabowa sana u dhahay next time camera si fiican marka saas u dabooy gees aan u jiido wa tinta sida u jiidin waan dabaya markaan dabo hadin wa arkeysin gees aan u jiidaya oo jiidin next time camera si fiican aan lagu duwaya markii ugu horeey oo tinteed aan u sameeyay oo u hagaajiyay way oo camera ga duwoy marka mahsahalaynin i kuraaskay fadhiisay marka insha Allah next time aqoon waxaan lagu soo duubayaa laakin hadda kan tusaayo magaciisa aniga u fahantin en oo aniga kama shaqoola YouTube ka video ka maqnaay marka tinta markaan daba marba sasa u soo jiida sidoo u naqsado tinteedu wareeg oo qurux badan ah oo maxaa la dabooq kabaca soo wareejiyo oo u jeedin ma sida tinta loo wareejiyo aan u soo wareejiyo sidoo u naqdo fiyoor amal kabaxdeen sasa u soo wareejiya laastiga afka ugu soo xiriyo ha markaan dabooga dhameey waa u jeedin biin aan ku soo xiriwa biin aan ugu soo dhijiya tinta sidoo oo ugu dhigmo meesha oo u dhaqaaqin fiyoorahaas yar fiyoor yar aan ku soo dhiji haddana fiyoor yar ahaan aan ku soo dhijiya en sidoo u noqdo style oo aad u qurux badan oo u noqdo oo chabiib ah markii la arkay la dhahay wow beautiful hair style marka maxaa la fiyoorihi aan ku soo dhijiyo istaaliyal badan aan isoo wadaa insha Allah maxaa la hay oo simple ah oo saas said oo u adkeenin marka hadda ruqay waa kay maxaan sameeyaa brush ka soo qaado waa shanladii oo brush ka afka weynay maxaan sameeyaa tinta galaal dhan aan ka soo shalayaa hadda inta maxaa ku buufiyo waa sitting spray aan ku buufiyo sitting spray oo maxaa waay waxaan sameeyay oo caag aan ku soo shubtay waaye oo ka dhigtay sitting spray hadar banka ka soo gado ka laakin aniga noocan aan aan sameeyay guriga aan ku sameeyay insha Allah sitting spray yini video aan lagu soo duwaa maxaan ka sameeyay waa ruqay wajiga ugu buufiyay maxaa la sajuudka haadka sidoo fadhiisa itinta kal markana sidoo liisho noqdo gacantii lan ku celiyo oo jeedin haadan brush aan ugu soo shalay hadda waa kay maasha Allah tabaarakallah tinteed saas oo qurxo noqda geeska kale waa kaas markaa wareeji fiyoora ama ka bacad fiyoora series kan ku dhiji waa kay tinta ruqay waa ka jare kisto yar because maxaa la labadii bil hal mar aan ka jaraa marka maxaa dhawa hadda maxaa la hay si fiican waa inaa oo tinta oo u shaleeyo oo maxaa la tinta booskiisa sidoo ugu dhaqaaqin oo u haado jabiiba marka u jeedin iyadana waxa dhisa mama hay camera kulmi gudubaysiyo halay en mahirta sif qatar eh ina loo arko tinta marka waa u jeedin gees yar oo soo bixiyaysa tinta dhinaca saana u yaala dhinaca fiyooraha sida u yaala qurux dhinaca kalena waa kana so video ma hanba nagu soo gabiyay asxaabta zakashan tamsa subiya asxaabiyini la share garaya comment ka bixiya belka taabta belka macnihiisa maxaa video kasaaniga soo geliyo sidoo aniga nigu soo gaaro hadda maxaa rabaa inaan idho
always stay chappy pa. Adam Harwanani do. Ma'a salama guys. Bye.